wararka ka imanaya dalka Mareykanka ayaa sheegaya in xarunta Indiana Police fidhagasto gasho ka dhacday lagu dilay 8 ruux. Booliska ayaana sheegay in weerarkani uu geystay qof sida ay hadalka u dhigeen laftirkiisu markii dambe istilay. Ciidamada ayaa xidhay goobta uu ka dhacay dilku iyagoo wada baaritaano la xidhiidha sababta keentay toogashadaasi. Sidoo kale weerarkani uu geystay qofka la sheegay inuu istilay ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dad kale oo goobta ku sugnaa. Weerarada noocan oo kale ayaa waayadii ugu dambeeyay ku soo badanayay dalka Mareykanka. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom.